Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Horta waxa aan salaamaya wasiirka arrimaha gudaha xogeeyaha dowladeedka istaagarsiga qaran presidentka gobolkan Balbala waxa kale oo mahad aad leh gabadha directrice meesha nagu qaabishay centerka xakuta eeluyada Balbala oo aad uga soo shaqeeyey comiteeda kaartiyaga si ay usoo dhisaan muddo dheerna ka soo shaqeynayay maanta inaan murahayga u joogno awalkoogi gurashadoodii inaan maanta u joogno ayaan umalaynayaa waxaan kaloon salaamayaa madaxda comiteeda kaartiyada lasoo dhisay waxaan halkaas kugu imanay in aan laba kelmadood ka idhaahdo saacad waa waqti daban inaan ugu dheereeyo hadalka ma rabe ugu horeyntii waxa weeye siyaasadda madaxweynaha oo ku dhisan in nin kastiba baahidiisa amase dhibaatadiisa uu isagu sheegto oo isaga kuwii la fic ahaa la mid ahaa kaartiga la gelayay wax la qabay iyaku ay ogaadaan ay iyaku soo sheegaan taabay ku saldhigan tahay komiteeda kaartiyagan liannahu dadkan hadhowtoore ee wasaaradda istaagaarsiga qaran ay taakurayn u fidinayaan mucaawino u fidin doonaan iminka oo qodobkaa laga jaraya waa brogaramkii sanadkaa dhan wixii la qaban lahaa ayaa maanta la furayaa kabacdu waxaa la mari doonaa kaarteeyada komiteeyada kaarteeyada lala fadhiisan doonaa iyada oo lala sheekaysanayo dhibaatada kaarteeyaga jirta dadka tabaalaysan dadka danyarada ah liannahu innika oo komiteeda kaartiyeediya raisanyakaa eeliyadii oo inni garab jooga ayaa garanaya nin kastiba kaartiyeegiisa dadka dhibaataysan dhibaatada ka jirta sida ay u dhibaataysan yihiin taasina maanta waxay keentay in aan siyaasaddii madaxweynaha aan hirgelinno oon siyaasaddii u dhoweyno shicibkii shicibkiina uu isagu dhibaatadiisa uu madaxda usoo tabiyo dadka ka dhibaatoonaya kuwa ka tabaalaysan kuwa ka buka in ay iyaku soo sheegaan si ay dowladduna wax uga qabato annaguna aan xidhiidhkii dowladda iyo shicibka aan isku geyno taasi maanta inaan awalkeygii u joognaan u malaynaynaa insha allah haddoo alla nala qabtana in aan sidaa aan dadka ugu dadaalno oon innikuna inniku komiteegii kaartiyada madaxu ah aad kaartiyadiina inniku gashaan inniku ka soo saartaan dadkii baahnaa ood soo tabisaan taasina waxay keentay in maanta halkan u wada fadhiisanno xogeeyaha dowladeedku way nii macnayn doontaa hadhowtoole in hadhowtoolena taa lagaga tegi doonin oo haddana xaafad xaafad loo mari doono xaafaduhu isku wada baahi maaha isku wada itaal maaha isku wada midna maaha sidaa daraaddeed waxay keentay in xaafad kastiba la maro xaafad kastiba laga soo koobo wixii mashaakil jira amase wixii dhib ka jira anu hadalka nagu dheereyn maayo waxaan odhan lahaa shaqo wanaagsan maantaad shaqadiini bilaabaysiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.